marka kawaanka wixii ka dhinnaa insha allah sidii loo brosis gareyn lahaa waa ugu horeeyo deyrkii oo lagu wareejiyo si ay maadaragta waxaan dee maalan ayada iyo dugaagga iyo waxaas ay bannaanka uga joogsadaan oo aw yeesho ay maadaragta xiridhigtii yeelato meel kale hato oo laga galo oo laga soo baxo ayaa insha allahu tacaala qorshuhu yahay waxaanan iminka dhagax dhignay oo haddaan nahay xildhibaanada idin muuqda iyo meerka degmada aanu dhagax dhignay deyrkii lagu wareejin lahaa insha allahu tacaala kulley waxaa ila jooga walaalahayga kale baa la guman dardaaran halkan uga jeedinayaa dadka ku ganacsada halkan oo loo yaqaano reer nafaqo oon ixtiraam badan iyo xushmad badan u hayo waa inay fayadhowrka meesha iyagaa ka mas-uul ah oo mar walba de iyagaa jooga waa inay qaybteeda ka qaataan calaa aalihi maxamed waxaan joognaa kawaankii buurama insha allahu tacaala maanta waxaan dhex dhiganaa deyrkii kawaanka dhib badan baa halkan ka taagnayd muddo badan kawaanka waxa weeyaan markii hore ayaa dhismihiisa ciddii hore qaadatay baa macmashay maanta se waxaan doonaynaa inaan wax badan ka qabanno maanta waxaan dhex dhigaynaa deyrkii waxyaabaha ka dhimanna inaan dhammaystirno ayaa aada ugu rajo weynahay runtii meeshan dhib fara badan baa ka jirtay oo ay maalintiina ayadu meesha ka shaqaysato habeenkiina wax allo wax dugaaga ayaa meeshaa soo geli jiray oo ka shaqeeya geedaha ama jiridaha lagu jajabiyo hilibka runtii muddo badanna laga qaylinayay maanta waxaan dhagax dhignay oon taagannahay kawaankii oo la rabaa inaan deyrkiisii soo dhisno runtii wax badan baan aynu asturmaya ceebo badan baa asturmaya wixii laga qeliyi jiro oo dhan insha allahu waxaan rabnaa in uu soo xidhmo oo halka kusoo afjarmo waxaase loo baahan yahay in la ilaashado sida saaxiibadayba hore u sheegeen deyrkaa oo yeelan doona laba albaab albaab weyn baabuurtu ka gasho iyo hal albaab oo ay dadku ka galaan waxaan maanta baahnay qandaraaska deyrka kawaanka deyrkan kawaanku balciisu wuxuu noqon doonaa hadduu la yidhaahdo 150 mitir dherarkiisuna wuxuu noqon doonaa 180 mitir waa deyr aada u weyn waxaan rajaynaynaa weekend dhexdiisa qandaraaska inaan birkiisii qabanno kabacdii shirkadda ku guulaysata hadduu la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay ku dhammayn doonto 2 bilood waxaana ku mahadsan golaha deegaanka oo hormuud yahay guddoomiyaha degmadu mashruucana waxaan rajaynayaa inuu si guula ku dhammaado runtii waxaan u sheegaynaa dadweynaha maaha mashruucan aan qabanaynaa miday hay-ad inaga caawisa waa lacagtii aan idiga qaadnay cashuurta ahayd midaan ka soo celinayn in badan bay dadku yidhaahdeen golaha deegaanku waxunbay cunaan waxba ma cunaan golaha deegaankaad ka sheekaynaysan anaan xaqiiq wada hadlayna weyaan 2010 magaaladeennu siday ahayd iyo siday maanta tahay waa lu fiirsada runtii mashruucan iminka maanta aan qabanaynaa waa 150 mitir iyo 180 mitir lacagta ku baxaysaa dhowr iyo 60,000 kama yar lacagtaas waxay ka soo noqotay waa cashuurtaan idinka qaadnay marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay cashuurta bixiyaan baahiyaadka halkan yaalay iyo cabashooyinkii naga soo gaadhayay dadweynaha waa mid ka mid a mashruuc aanu ka jawaabayno waa meeshii hilibka loogu soo qaliyay dadweynaha oo rintu u baahan mar walba in la daryeelo wasaaradda xanaanada xoolahana waxaan ka codsanaynaa sida ay ballani noo taalay inaan aniguna deyrka wax ka qabto gaadhigiina waan soo iibiyahay dhowr bilood ka hor iminkana deyrkii anigaa bilaabaya dhiseeyo wiiga ku-xiga waan bilaabaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo marka runtii wasaaradda xanaanada xoolaha na waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabato dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa wixii waxqabada iyo taladiidnaba waan u baahannahay inaad nagu garab siisaan